qodayaasha iyo wax garadka deegaanka god aalo ayaa ka soo saaray baaq dheer oo ay kaga hadlayaan abaaro iyo xanuuno ka dilaacay deegaankaasi. Warkaasina waxay noo hayaa Axmed Cali Faarax. Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Godaalo oo ka tirsan degmada Taleex ee gobolka Sool ayaa ka deeriyay xaaladda caafimaad ee dadka ku nool deegaankaasi, iyagoo sheegay inay halkaasi ka dilaaceen xanuuno ay markaasi keeneen abaaro halkaasi ka jira. Waxgaradkan ayaa sidoo kale u sheegay TV-ga caalamiga ee Kalsan in xanuun aan la garanayn noociisa oo wata qandhacad u daran uu ka dilaacay deegaanka Godaalo. Ismaaciil Yuusuf Cabdi oo ka mid ahaa waxgaradka deegaanka Godaalo oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa: waxaa ka jira degmada Godaalo abaaro baaxad leh. Abaarahaasi waxay sababeen inay keenaan dabeylo. Dabeylihii ka dhacay bariga Buuraleyn ayaa iyagana soo gaadhay oo gobolka Sool iyo degmada gobolka Xaysamada soo gaadhay. Waxay sababeen markaa in ay keenaan xanuuno. Xanuunkaasi wuxuu leeyahay qandho. Qof wuu qandhoonayaa muddo asbuuc ayuu jiifayaa, dilqina wuu kaa kacayaa, waana qufacayaa. Waxaanu hore u aragnayna ma aha aad iyo aad wax Ilaahay keenay weeyaan, waa amar Ilaahay. Waxaanu markaa rabnaa in aanu gaadhsiino baaq ama qeyladhaan aanu gaadhsiino. Hadda dadka buka sida loo sheegay, dadka buka ilaa 250 qof baa xanuunkaasi uu saameeyey oo dadka deegaanka ah. Deegaanku wuu ballaaran yahay, populationkiisa iyo shacabkiisana aad iyo aad ayuu u badan yahay. 250 qof baa haddeer xanuunku u asiibay miyiga magaalada. Xanuunkaasi waxa weeyaan xanuunka wuxuu sheegayaa iswadka la yidhaahdo. Dad badanna uu asiibay waa ku dhacay. Haddeer intaan ognahay 2 qof baa naloo sheegay. Waxaa haddeer tegey oo gaadhay, waanu rabnaa inaanu halkan uga mahadcelino hay-adda Bisha Cas iyo Manhal oo iskaashaday ayaa tegey deegaankii Gaarisaaka ayay gaadheen. Dhanka kalena, Cabdi Aadan oo ka mid ahaa odayaashii waxgaradka deegaanka Godaalo oo la hadlayay warbaahinta ayaa ugu baaqay in hay-adaha ku shaqada leh dhanka caafimaadku ay soo gurmadaan deegaankaasi Godaalo. Waqtiga abaartu wuxuu keenaa waxa la yidhaahdo xanuuno had iyo goor, biyaha oo aan isbedelin. Biyihii roobku marka uu dhulka ka qaadin saxaradii iyo saxarkii iyo had iyo goor xanuunada waxaa keena biyaha aan isbedelin. Marka waxa weeye dadkaasi waa bukaasi Ismaaciil sheegayo. Waxaanu mahad celinaynaa aad iyo aad, Ilaahay baa mahad leh, Rabbiga weynaa baa mahad leh. Waxaanu mahadnaqaynaa hay-adda Bisha Cas. Marka waxa weeye iyo dhakhtarka isaguna mahla loo aduuna iska kaashaday. Marka waxa weeye iyo wixii hay-adaha kale kastaba ha ahaadeen inay wax ka qabtaan baa loo baahan yahay. Isku soo wada duubo, inta badan deegaano badan oo hoos yimaada gobolka Sool oo dhanka Nugaasha xiga ayaanay ka diyeen roobabkii xilliga dayrta, waxaana beddelkeeda ka dhacaya dabaylo qabow oo markaasi wata xanuuno. Axmed Cali Faarax, Kalsan TV, Laascaanood.